Bye.
لكن ما في سعب جس حفظ وصوب كشلة بدو كنا سطح دبي لكن دجان كانوا ويا قانا ذكنا دجان كو ويا قانا يو سيقول مقارع ماشان ولا إلى لينشر ذك دجان كإلى لينشر وحنا نقول لينشرين مر يو كبر جيون لينشر وناشن بعشرة دين بديان يا قب سمعت كلام عن دجان إذا نقول إن درتوا أيلو إلى لينشر قبت وحنا قول مقطع صوره صوره ذا وحلاقو صوره وحكي دبي الله بدو كنا سطح دبي الله بدو كنا يفرتي الله بدو كنا شنتي حليه ذا وحكي كهري waxaan goobta sawir ma ilaheen ee waqtigi ee allah uu xasee cudur ku joog ayaa la yiri wax weyn taariikh yahanadii u horeeyay ku sawiraan waxyaabaha xariyadka la doonayo ummadu inay dhaxalo tagto hase yeeshay wax masaxiba la yiri diiday talyaanigi xilligii 1944 iyo 1945 meelahaas gumeysiga kadib oo xilligii dawladda dhaqta 1960 ilaa ma iyo koob iyo sagaashanka xilligii dawladihii kala dambeeyay ay jireen dhowr jeer baa la isku dayay wax weyn goobtan in la daah qaado dhowr jeer baa la isku dayay goobtan waxay wax fiican in laga qabto hase yeeshay ma suurta galin in ku waxaan wada aragnaa sida inoo muuqato wax weeyaan inay goobti walu ogtahay goob macmala inay walu ogtahay wax weeyaan rinjigii la mariyay 2003 inuu sii baabayo waxaan baaqay wax mar labaad ku xojeenaa wax weeyaan in asaarta dib loo muujiyo in dib loo qoro hadii la awoodi karana insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim hay'adaha ku shaqada leh wax weeyaan inay goobta asal dokumentiyo u bedelaan asa wax weeyaan qoraal intaasii waa intaas ee arday ahaan naga waxyaabaha naga saaran waajibaadku wax weeyaan cilmi ahaan inaynu aragno cilmi ahaan inaynu qorsano aqoon ahaan inaynu xambaarno waxyaabaha qadiimiga ee goobtan ku duugan waxyaabaha kale xusuus dambada wax kamida sameeyska goobta
سدوم على أحمد الشيخ وحويان مالها أنت بدن دولته أي شيء شاو حكم إذا مالها الدفاع أو بدن ديفنس تصور إذا مضى يو حويان ضد يوك على وايد استعمالان نفته ذي إنه كسف قرية فكاك وحنا قم وقتها حلي يداس لو كاك كنا سنكور مش ولا دجنة dad ba saaxan jiray walow aan meeshan sida tarjano shabo waligeed aan la dhigin wax lagu seexdo naga xasa lagu seexan jiray halkaas lagu seexan jiray laakiin firaash iyo caawo iyo wax leeyahay taariikhyanadu waligeed goobtan lama dhigin xeyabaha kale adduunyada laga diiwaan galiyo goobtan ay ku ka joogo gunteeda halka ay joogto haddana cilmiga ilaahay ma soo dhacayso waxa ma noqonayso waxa taariikhyanadu wax sheegan boqolaal kun oo sano inaan dhagaxan waxa weeyaan aanu soo dhacayn wax lagu muujin karo lagu qori karo xeyabaha kale taariikhdu uga faa'iideysan waxa kamid ah waxa weeyaan gidaarka wala jibin kara halka waa loo xuldi karaa waa loo soo daadin karaa sara waa loo sii qaadi karaa wax laleeyahay waxa weeyaan intii la doono laga dhigi karaa waxa weeyaan dhagaxan oo ma aha dhagax ahaan soo dhacaya ama dhagax xun soo burburaya waxyaabaha kale ee leedii taariikhyanadu way sameeyaan kamid goobtan wax laga biyaa la dhigay xilliyadii dawladdii kacaanka malaha lixdanaad iyo toddobaatanaad ee eriyooyinkaas oo taariikh sax ah ka ogeyn wax laga biyaa la dhigay wax la ogaaday bal xasharaadkan dhagaxantani dhagaxan inuu soo hay oo soo daadanay wax ka soo dhacay waxay waxba ku soo dhici waayeen biyihii la dhigay iyadana xabad dhagax ku jirin ayaa loo yimid wax weeyaan waqtiga kadib wala hadda waqtigii taariikhyahanadu ay de ugu tala galeen marka wax laleeyahay goobta caalmo soo daadanayso oo waa goobta de wax weeyaan xikmadda ilaahay ay ku duugantay I'm gonna go